madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal looga ka soo baxay xafiiskiisa ayaa ugu horeyn kormeeray xafiisyada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha waxbarashada iyo sayniska arrimaha gudaha gaashaandhigga xarunta barasaabka gobolka Murudi Jeex iyo xarunta guddida komishanka mihnadlayaasha caafimaadka waxaana halka ku soo dhaweeyay oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta xarumaha gacanta ku haya kuwaasoo ku guda jira howlmaalmeedkoodii shaqo isla markaana madaxweynaha warbixin ka siiyey hannaanka ay shaqada qaranka ay mas-uulka uga yihiin ay u socoto intaa kadib madaxweynaha Soomaaliland waxa uu kormeer shaqo oo gaara uu ku tagay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium halkaasoo ay ka socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo haatan maraya heerkii afar dhamaadka waxaanu madaxweynuhu indhihiisa uu ku arkay diyaargarowga ka socda garoonka iyo hawsha culus ee ay hayaan halwadeennada ciyaarahan hagaya iyo ciidamada ammaanka sugaya waxaanu isla garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium dhexdiisa madaxweynuhu uu kula kulmay salaadiin cuqaal iyo siyaasiyiin degmada Axmed Dhagax ee uu garoonkani ku yaallo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi iyo siyaasi Jamaal Aydiid ayaa dul istaagay sida ay nabadgelyada u dhowrayaan isla markaana ay u garab taagan yihiin halwadeennadan ciyaarahan ku hawlan waxaana madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyeen kormeerka uu ku yimi garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium aan ka xumahay oo aad iyo aad ugu xumahay wixii shalay taa halka ka dhacay baan aad ugu xumahay waxaa dhigaya wadadan cidna la tashanayn ee waxaan leenahay feejigan uu yeelanayna wixii caawa buka ee nabar ku dhacay ilaahay haynoo shaafiyo dadka shacabkaana waxaan leenahay ciidankii nin qoryo haysta idin ilaalinaya habeen iyo maalin bay soo jeeday qoryo ku lacaysan faraha la lacaysan halaga daayo ciidanka qaamaha ciyaarta si fiican loo daawado in cidda nabadgelyo darawo watana waxaan ku diyaar baan inaan wax kala qabano booliska diyaar baan inaan wax kala qabano maantana waa ilaalinaynaa baritana waa ilaalinaynaa waxaan u ballan qaadaynaa odayaasha iyo dadka heeganka ku jira oo dhan inaan la shaqayno booliska gacan siino dadka dhaawacana la hadabiibo oo allaha caafiyo wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed taliyaha ciidanka booliska soomaaliland sareeyo guuto maxamed aade saqadhi iyo barasaabka gobolka murudi jeex jaamac xaaji axmed ayaa iska doomaray ujeeddada looga gol leeyahay ciyaaraha iyagoo fariinna u diray taageerayaasha gobollada soomaaliland dad badani waxay islahayeen soomaaliland kari kari maysa inay ciyaarahan la fuliyo wayna socdeen waana la fuliyo waxaynu u baahannahay markaa mar walba meesha qiimaheennu uu saaran yahay ama xaaladeennu ay aada iyo aada waxay noogu kordhinayso inay dadweynaheennuna ku shaqeeyaan cayaartoydana waxaan leenahay ninku cayaartoy maaha hadduu ku qaadan waayey in laga badiyey marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo annagoo ka fikiraynaa amniga guud ee ciidanka runtii waanu soo badinaa nabadgelyaduna way sugantay ciidankuna runtii aada iyo aada baan u ammaananaa siduu u shaqeeyo dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan hadday xaafada tahay iyo hadday guud ahaan ba tahay maaragtay dadka ka soo qayb gala runtii dhallinyarada waxaa ku abuuran caadifad iyo kulli dhallinyaranimo wax kaloo dhibo intaa ka sarraysa ma jirto amnigu wanaagsan yahay ciidamada booliiska waan u mahadnaqaynaa oo heegan ku jira mar walba amniga ilaalinaya qolada reer bali gubadle si wacan bay ciyaarayeen timamka ugu adag bay ahaayeen kubad baa la ciyaarayaa inayna inaga xumaanin oo caalamka oo dhan baa laga daawanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciyaaraha gobollada Soomaaliland ay haatan dalka Soomaaliland u soo jiideen sumcad weyn isla markaana ay muujiyeen awoodda xirfadeed ee dhalinyarada Soomaaliland ay leeyihiin waxaan ilaahay u mahadnaa sidii wanaagsanayd ee ciyaaruhu inoogu socdeen iyo dhalinyarada ciyaaruhu ciyaartii adduunka oo dhan ka yaabay inay Soomaaliland awoodda ciyaareed leedahay iyo maamulka iyo tiimamka sida fiican u ciyaaraya ilaahay baa lagu mahadiyaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay noo sii socdaan oo ay noqotay hawl fiican oo aad iyo aad dalkeena iyo sumcaddeena iyo dhalinyarada kor u qaaday anushana ciyaartaa waa daawanahay waxaan ka xumahay labadaasi inay ciyaarayay hadday sida aanay qaskaari naga imanin inay noqon lahaayeen oo aan hubo in tiimam caalami ah haddii alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen tiimamka labada tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagu halkooda jooga ugu soo dalban lahaa nasiib darro caadifad dhalinyareed baa arrintaas u xumaatay ciyaarta intaa leeg qof waloo daawanayo adduunka jooga ula yaaba war yaa taabanay
حقي أود كلامي هذه وقت كبار نماذج كيلو قدر نماذج يعني من كاس واحد شو قال مال كاس الرئيسة عيارها أفريقيا بيو كور مستعجل عروري ما قاضي بالي يرنو يا عرو ير أو حباي تاوي كده تولان أو حكي دم بيه لبا قلوا بنيديو سيد دونا وحب فصل كلام تاس كلام في دم رحلة كلام تيجان يدد لون سبي كلام يشوف وعيب وحيلا قال كوير كان إذا الله يعلم بوبيا كان إذا عدى السود دينا يفت ما عن شريون وكان الدم بقري أو مطن يضطن أو عيارة وشقين أي أو دوائيه وحان شريك نحب وريه عدبا وحديدا عدبا وحدي واو هل كان واحد حانو قيدا تام وشيو عدد كورد من عيارة ولا نرسيه عدد كورد من سؤال الله دافعيه مركا واحد لاه قولوا ميديو بلاني فافرين حانا قد اياه madaxweynaha Soomaaliland ayaa cadeeyay ciyaaraha gobolada ay si nabadgelyo ah ku soo dhamaanayaan isagoo amaanay ciidamada amaanka sugaya ciyaaruhu waa soconayaan maanta waa la ciyaarayaa arur way xanaaq kartaa ayro arur waxay turturi kartaa waa dhalinyaray cudurkeed waa waxaanu qaban karo mana jirto wax lagu xalqalo oo dalka gudaha dalka jirta yacdu wax wanaagsan war adduun koodan in ayro xanaaq ay ciyaaray cadfad wal leey taana ciidamo fulan iyo dadku fulan oo waanayo waa loo dalku nabadgelyo ku soconaya ciyaar nabadgelyo ku dhamaanaya waa la bilaabaya waa la sii wadaya waliba bilbays shalay qurmo wax xirdha wadaas ka fariin waan ma qadir iska dhaco marka qaranka dadweynaha hargeysa degan ciyaartoyga madaxda ciidamada waxaan leenahay waa nabad ciyaaruna u dhex soconayaan ciidamadana waa ku amaanaya duqaadka iyo seeshal u shaqeeyeen maantana badidu waxay taraysaa in aanu askar ugu soo dhumanin مدن موسي بيح عبدي مدحونها السومالي لان اي او دعيي دمان بعيدة مدي اي تاقرياشي كالدونا اي وحي اللودو اي كسو قادي شقاقا دي شالي كردعضي اي ارتي قرون كارجيس استاديوم كود احمرتي قبل لدي هود اي داد مراد وحان اد اي وقو حما شالي طولا انتي رادان عضي وحان الى اي وقو برينا دادكي كود احوا عمي داو عكسو قادي انو عافبات تاري عنا انو سيو وإلى هاي انو بوكسيو وحا كالو ندو عينا سلطان عمر oo xanuunsanaya oo bariyaan baaxan hayay isagana Ilaahay inuu caafimaad sare aan siiyo oo suldaan salaadinta waa rasuulallahu kamaa